Aaba Cabdulaahi Macalin Axmed oo wiil ugu dhashay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ku sameeyay wiil ka dhashay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab isagoona ka warbixiyay sababaha keenay inuu ku sameeyo ama uu u bixiyo magaca Rajab. Aaba Cabdulaahi Macalin Axmed oo kamid ah qoysaska danta yar ee degan magaalada caasimadda Muqdisho horeen ugu soo qaxay deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay taariikhdiisa kooban isagoona tilmaamay in uu degan yahay guri jiingad ah uu u baahan yahay in uu helo meel wanaagsan uu ku hayo caruurtiisa ama reerkiisa. Aaba Cabdulaahi Macalin Axmed ayaa ka hadlaya xaaladda nolosha qoyska iyo wiilka uu ku sameeyay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab. aniga horta magacayda waxaa la yiraahdaa Cabdulaahi Macalin Axmed. markaan taariikhda ka sheekeeyo iyo goortaan soo galay xamar aniga waxaan soo galay xamar 2011 xilligii barakaca ama macluusha ayaan soo galay xamar waxaanan ka imid gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Baraawe. waxaa igu dhaliyay laba maado ayaa igu dhaliyay oo intii aan u bixiyay magacaas aan u bixiyay intaanan bixin ka hor macnihii laba dhacdo oo isdaba joogeed oo mid walba huba uu taaladeeda ay lahayd oo ay ka dhamaaday qalbigayga ay ka dhamaa weyday ayaa igu dhaliyay magacaas in aan u bixiyo wiilkayga. tan koobaad waxaan ahaa dadkii ka soo barakacay gobolada ku soo barakacay xamar waxaas walba aad ogtihiin cid walba ay ogtahay macnihii madaxweynaha Turkiga iyo familigiisa iyo qayb ka mid ah xukuumaddiisa in ay xamar ka soo degtay ay u soo gurmatay Soomaaliya sidii ay u badbaadi lahayd dadkaas macluusha ahay. wuxuu noo sameeyay garab istaag iyo hiilo walaalnimo islaamnimo si la yaqaano oo wax ku oola ayuu nooga caawiyay dhibaatada barigaas socotay. taas anigoo qalbigayga ay wax weyn ku noqotay oo ay igu dhalisay dareen weyn igu dhalisay ayaa haddana tii labaad waxay ahayd 2024 bishii koowaad Janaayo markii madax bannaanideenna iyo midnimadeenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna ay ku soo duushay amxaar Itoobiya ay ku soo duushay oo ay isku dayday iyadoo taageero ka helida qayb Soomaaliya in ay dhulkeenna la wareegto. isla markaa oo noo soo diray Rajab ciidamo iyo wata gaadiidkooda wata oo noo sameynaya garab istaag noo soo diray ayay waxaan ku leeyahay arrintaas haddana inuu noqoto mar labaad arrin aan aad iyo aad macnihii aan habeenkii xataa uga hordawaayo oo igu soo dhacdo oo aan habeenkii xataa aan macnihii aan soo xasuusto aan hurdo uga kaco darteed. saas awgeed ayaa igu dhalisay wiilkayga inaan u bixiyo Rajab Tayyib Erdogan ugu magac daro. wallaahi su'aashaas haddaan kaga jawaabo waa arrinta igu dhalisay inaan wiilkayga ula baxo Rajab wax kale umaan awoodi karo in ilmahayga iyo xaaskayga iyo deriskayga mar walba gurigayga Rajab ay ka yeerto oo ay macnihii ilmaha iyo xaafadda iyo deriska iyo ilmaha bariga ama la ciyaari doono ama iskorta oo la dhiga doono ay markasta ay magaciisa ay lahaayo. intaas ayaan door biday iguna dhaliyay waxaan u dhaliyay garab istaagga iyo taageerada iyo walaaltinimada iyo sida aan la iloobi karin oo taariikhda geli doonta Soomaaliya ee Turkigu iyo madaxweynaha dalku iyo shacabkiisuba ay noo garab istaageen ayaan igu dhalisay. waana boqolkiiba waa mahad celinayaa madaxweynahan mahad celinayaa xukuumaddiisa ayaan mahad celinayaa baarlamaankiisa ayaan mahad celinayaa shacabka weynaha Turkiga ayaan mahad celinayaa. waa walaalka kaliya ee aan macnihii aan ku leenahay caalamka aan ku leenahay caalamul islaamiya aan ku leenahay mana iloobi doono garab istaagga uu noo sameeyay madaxweynaha iyo dalka Turkiga. waxay ka mid tahay farxadihii hore
iyo wixii ugu dhaliyay inaan magacaas u bixiyo ayay la mid tahay. anigu hadda macnihii taas aanan talagelin, laakiin waxaan ugu talagalay in macnihii anigu taageerayda shakhsi ahaaneed in aan ku muujiyo ayaan ugu talagalay. anigoo ka faa'iidaysanaya maanta waraysiga aad ila yeelatay, horta awalan ilaahay baan mahadda iskale. tan la kale anigoo ka faa'iidaysanaya waraysiga ka faa'iidaysanaya berri waa maalintii sagaalaad waaye bishii xajka berri waxay male maalintii sagaalaad ayay mare. horta dhammaan muslimiinta xajinaysa waa ilaahay xajkooda aqbalaan leeyahay. annaguna waxaan inteena kalena waxaan ka baryaynaa in uu ilaahay na gaarsiiyo inaan horta aan soo xajinno oo xajka annaguna dadkii acmaasha soo gutay ilaahay uu nagu daro. intaas ayaan ku soo gabagabeynaa waraysiga. waa mahadsantahay maasha Allah. Muuse Cismaan Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.